gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye wafdi uu hoggaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka bari ee gobolka Togdheer. Warkan waxaynu anbaqaaday wariyeena ayaan la xasan BM. gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye maxamed kaahin iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanada beer dhankool unuulay magaalo yar iyo degmada qoryaale kuwaasoo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay wafdiga ku qaabileen soo dhaweyn diiran iyagoo ruuxaya calanka xisbiga kulmiye iyo sawirada murashaxiinta xisbigaasi waxayna soo dhaweyn u sameeyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadan ee degmada qoryaale oo ku soo biiray xisbiga kulmiye ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo digarootay xisbiga wadani iyo odayaashii dhallinyarada reer qoryaale oo ka warramay taageerada u hayaan xisbiga kulmiye boqolkiiba boqol degmada qoryaale waa kulmiye waa aragtaan had iyo habeen way u taagan yihiin xisbiga kulmiye sababtoo ah xisbiga kulmiye degmada qoryaale isagaa wax u qabtay mujaahid adiga iyo waftigaaguba ku soo dhawaada degmada qoryaale waxa weeyaan degmadii xisbiga kulmiye ku suntanayd waad arkaysaan indhihiina idin macalina waxaanu aad iyo aad ay u barbartaagan xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed guddoomiyuhu maaratay in badan buu halkan wuxuu isagoo maaratay isagaa maaratay mujaahida oo ciidan wada uu maaratay marba halkan maaratay ciidan soo geliyey laakiin galabta iyadoo caleemo qoyan iyo maaragtay farxad iyo tartan iyo wanaag maaragtay galabta ay taagan tahay oo wax ilaahay aada loogu mahadnaq runtii markaa xisbiga wadani somalilan iyo qarannimadeeda halis buu ku yahay xamarta laydiin sheegaya wax badan baa ka jira xidhiidh badan baa ka jira adoo ruush laydhsanaya muusena waa kii rusheeyey raggii la dhacay rasaasta raggii waayeelka raafay markii intii rugcadaa aqoon leh markii loo qoday daluunta ninkii hiilinayay ninkii huray naftiisa miyaanag dhigaa riwaayad run iyo been kala fogaatay anoo rugcadaa arkaaya mujaahidka ii rafaaday miyaan doortaan in raaja daliilaha lagu rogaayo dalkaan dhisaneen u dhalannay ninkaa xamar noo raraaya gudoomiyaha guddida ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Jaame Xaaji Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye maxamed kaahin oo iyaguna la hadlay bulshada degmada qoryaale ayaa waxay yidhaahdeen xisbiga kulmiye wuxuu ku tartamayaa waxqabad iyo barnaamij cad oo somalilan oo dhami ay wada og tahay waa idinkuna waad muujiseen abaalgudkii inaad celisaan iyo cududiina inaad ku taageertaan xisbiga kulmiye aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Reer wadani waxay wadaan inay dhallinyaradii kaadhadhka iibsanayaan. Xisbiga maanta gubaya kaadhadhkiinnii waa xisbi aan rajo ka qabin mustaqbalka iyo qarannimada Soomaalilan. Waa xisbi meel kale looga gacan haadinayo. Waa inaad ka feejignaataan. Waxaa haddaana inuu wadani Soomaaliya xidhiidh la leeyahay. Dooran mayna xiro soomaaha. Miyayna xusiina xiro. Xisbiga kulmiye looga bidi maayo amniga Soomaalilan laakiinse wadani waa looga baqaya amniga Soomaalilan. Qoryaale runtii waxay ka mid tahay meelaha barnaamijkii xisbiga kulmiye uu biyo dhigay. Markaa inaynu inagu ka tagna maaha, waa inaynu inagu kaas aynu sii maalaa. Weligiiba wuxuu ahaa Qoryaale iyo degaamadani degaamo taageera xisbiga kulmiye ayay ahaayeen. Xisbiga wadani waxaynu leenahay dee degaamada aad ku leedahay cududa iyo meelaha taageerada ku leedahay halkani ma ahee raalli iska ahow. Xisbiga kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaaye uu qarankeenna guud ahaan wax ka qabtay. Abaal buu inaga doonaya. Abaalka waa maxay? Inaynu mar kale tirada qaranka ku celinno aynu cod ka siino. Xisbiga wadanina waxaan leenahay waa ayaan darro idinkoo doonaya dalkan inaa maamushaan in fikirkiina siyaasigihii uu noqdo inaydun tidhaahdaan muwaadiniinta kaarkoodanu gubaynaa. Waa arrin aad iyo aad u liidata, waa arrin aad iyo aad u daciifa. Waa yaalla Xasan Salabaan ayaalla BM TV-ga caalamiga Somali News magaalada Burco.